كسر دو برامج كترتك أذيق بلشدة واترتن أي كتر تبين أرضي ذا شامع ذا هدولكو إن أوقبتان بلشدة وذا أذيق آذوين بلشدة أي أوقبانين ونقونيسا بلشدة أوقباهي ذا بدا هذا ترتن كان واحد مال قلنا يا بنك عالمي جاء بريمير بنك هللوي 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 وريا وريا هللوي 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 بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جاء كواحد كسرعته جماعة نيو جينيريشن سلام مركان كالكال جروب كقريب جلسة ترتا كبريم ما جو قبانيه وحنو قال لي وش جيجي وجدا بي إن شاء الله يطول سقال كي يبركي مركز سعد وهيد أصبت يا سلام مركان وحنو مركي أنه هلا يدخل جي هوش الجوج جلي يهوش إنه قبانيه وحنو وضع فريسان سيدي عادة نوع هيد گروپ کی وادا فریسته است. لمر کانو حنا کرده. دل قاب کانو قوانین نه هوش هستی نلود دری یا قاب کانو وچه اینو. مرکی اینو عدات قاب کانو وچه اینو آن عدای سنه گل که یو حنا کرده قانه هوشه دی. لمر کاسنا و حنا حوج صرنه لبردی نع اکل دوان. لمر کانو برشده این لوگو عیگل که راحنون کن این آفی ایم که دون که آفی کرونا فایرس. لمر کاسنا و حنا کبیل و نمرکی کواد اینا نداد کی این سوشیال میڈی استعماله. و بل اسوگلینو کلیبیس و وحدوبنا و قاب بدن سمینو سیدا کلا وحنو کفکر نی داد کی ان دربچیفی دی ان اما کامم کی و کلا کامیس کی انت بدن وحنو دوغ نه داد که عادی میری کفایی استینه یهین داد که ان عادیه ان کامم کو کلا کن آلاین مرکز وحنو حوج سر نی و ابدین نی کامم کی و کلا اینا نکسه ریچ نو بابورا کلا آکسوم مرنو و آن ندات کاسی سو عیگلیناس لمر کاسن حنون کاسی دیگه و انتو بلهاین و گناه رتیلهاین نبته سولیه ابحسن و حنوسید و کلا اندوم نی ان فریوک فریویک کلا دوان لمر کاسن آنگاه چلای روایت ان سید و کلا ان کشه که نه حنون کیو قابب کلوگ بدباد کرو یا قابب کلا استقرار ندیفین کرو اما لیسوی لالی کرو ان وحیابا وجو بدنه آن استمینی نه وحکمی دهاید این آن ندات کا ان روایت داشی وجو صبندگ نه وح بدن و دیباتویم بدن و آه ان اما دیباتویم بدن کوکی نی برشده سید و کلا برشده ساک کمان نه تگنا وحنو اگنی قیب تو جوین و آه داد کل حیات کلا سلامر کانه دیگه هو کلا آن وحبه کم قلی مان تو هدن هلا یان هذل کیج اشاره ای وحکو فهمان میانی آن هذل کیج سی عادی و فهم میکرین آن ضد ویارنو سلامر کاس نه لوقا داسی اینترنشنال کای قانه و سیدی قاب کن و هلا یه داد کی وعی گل نیو داد گذا بس میو یه گونه داد کی کلا اشیا گا این آن قاب کاس نه سمی نی و قاب کو جو مهم سنه هست سلامر کانه کلی آدم مهم آنو کدیاری نی سیدو کلا این وحیابا وجود بدن استعمال این وحاء این آنو مرکه کواد میلها آنو تارگت کسر این وحاء کمی دهها این صدح کامو وون این سامر نی این و کام که محمد موجین آنو سامر نی و تگنی سیدو کلا استانبول این آنو تگنی این ایو این حنان این موجین این این آنو سامر نی صدح هم میلاد بین آنو آدو تارگت کرینی اسلام مرکه اسینا کل وقت بدن ما هست تا این میلها اس آنو مری این وحاء آنو آدی گوشی این اما وجو این وجو رمی نی این ادیباتون که به حسن چرند اسلام مرکه نه اکو انتومان قاب کی عروت الله علیه نه قاب کی لوگو فرح الله ای وحیابی الله المالا این کسای ورورین انشالله دیگر کدیگ وقت ما هستن مرنیا و مسنت. اوکی وحاء ترند فیسیتیس بانو سومای نی سوماها این برک عیاس سیدا دو حوشی گیسیم فیسیتیس داد که لوگو تکتیان مش. این ادبال ماست. مرکان این آنو تارگت کسیمین اینی وحنا کفکر نی اینان اگر عضو آن داد که وذاگاری کردن تیفیگن وذاگاری کردن مرکا وحنا قاضی چویس که
dadka danyarta ah ee aan laga yaabin inaan xafidoogu aan isticmaalin ba miidiyaha waxa lagu isticmaalo kale inaan u tagno marka nidaamka aan ugu tagnay aad baa adagtay inaan 24 hours face to face wajahno marka waxaan isticmaalay nidaamka codbaahiyeyaasha waxaanu ka haysanay ugu yaraan 3 baabuur oo team guusu ka koobanyay qof kasta baabuur hoggaaminayay iyadoo lana caawinayay marka goob kasta waxaan tagaynay anagu wadana codbaahiyeyaasha kuna baahinaynay social media ha iyo microphone-ada marka laga yimaado maxaa kale media isticmaashay media marka laga yimaado social media microphone-ada isticmaalay waxa xusid madan inaan isticmaalay radio Hargeysa oo hal mar ka baahinay maxay heetoy ee warbixin ama wacyigelin la shan mar ku koobnayd sababta aanu hal mar u baahinayna waxaanu xukumeysay resource-ka aanu haysanay baahad resource cable sir sharax dhaqaale saad isticmaashaan guud ahaan dhaqaalaha la siiyay wuxuu ahaa total ahaan $200 waxaan u isticmaalay halkaan ku yar noqdo $200 baa konton kamid ah waxaan ku isticmaalay aan doonayo inaan sheegno goob kasta aan tagno wacyigelinta waxa kamid ah inay dadku isticmaalaan face mask iyo glove-sada marka si practically aan u tusaynay qaarkood u siinaynay marka $200 kamid ah lacagteeda waxa ku baxday inaan isticmaalno qalabka protection-ka kamid ah oo YouTube channel-adan isticmaalaynay iyo maxay heeto idaacado kale naga baxay 80 kale wax naga baxay maxay heeto sameynta clip-yada iyo isku dubaridkooga xagga transportation-ka iyo baabuurta anagu aan maal gelinayna anagu dhinacay ka qadarsanay intee lebay ku darteen markaa guud ahaan waxaan ku darnay lacag ku dhiman lacag ku beegan $30 baan ku darnay $30 waxay ahaayeen baabuurta la shaqeynaysa shidaaladooda waxaa tiraahda waxaanu doonayna inaanu aadno meel aanay idaacaddu gaari karahayn maxaad ku ogaatan idaacaddu meelahan barakacyaasha inaanay gaarin warbixinta inay ku jirtaa barakacyaasho keliya maaha meelahaanu tagnay waxaa kamid ah maxaa maxamed mooge rehabilitation centerka oo ay ku xareysan yihiin caruur yaryar islamarkaana nala sheegay markaan wareysanay inaanay wax tv da wax idaacadaatoona aanay isticmaalin islamarkaasi aanu caruurta yar u badbaadina nafahooda waayo iyagu nagu lihiin xanuunkii uu ku dhici karaa waxaanu sameyn oo qaarkood runtii aanay garanaynba sida loo farxasho ayaanu direct u tusnay anagoo kilibya daawatiin iyo anagu u sameynaynaba sida loo farxasho muxuu ahaayey markaa siyaabahaas oo kale weeye tv-yadan af soomaaliga ku hadla dad badan baa aad anba saameyn bay leeyihiin wax tv-yadooda isticmaashan maxaa ka mid ah tv-yada soomaaliga ku hadla waxaanu isticmaalnay laba tv oo ahaa tv-ga bulsha tv oo baahintiisa hal mar aan u galnay sida macnaha barnaamijyada idhahdo kale ah iyo tv-ga qaranka aan isna hal mar saas lagu galnay labadaa tv-na waxaanu ku dooranay mar leyba waxaan xadiday resource-kaanu haysano ahaa labadan tv-na waa laba tv-o dadku localka aad u daawadaan marka tv-yada internationalka maanaan qaadan oo dad international maanaan wacigelin dad localan ugu talagashanayn sababtaan ku dooranay labadaa tv marka su-aalta haddaba socota goormay baxeen labadaa fariimooda tv-yada ka gudbisay labada barnaamij mid ka midi wuxuu baxay xalay fiidkii oo waa ka baxay tv-ga qaranka imisadii buu baxay wuxuu baxay warkii tv-ga dabadii wuxuu ku beegnayd baan filayaa saacaddii ka dhexaysay 10-kii iyo barkii ilaa 11-kii wuxuu baxay xilligaa dabadii ka kale ee bulsha ka baxayna wuxuu baxay saaka geninkii hore fariintuna maxay ahay fariinta iyadu aanu ka dirayna waxay ahayd in laga wacyigashanaado layskana ilaaliyo xanuunkaas inay aafeeyey islamarkaasna wacyigelin qaabkaas u samaysano doctoristo kale ku jiraan annagoo kale aanu qeyb kaga jirno annagoo farxalkii dadkii tusayna waxyaabahaas qaab yaro short clip yaro noocaas u aha waxaad tiraan waxaanu samaynay drama soo ma riwaayadnuna muddo dheer bay ahayd ay socotay markaanu ka arakaynay meesha riwaayaddaas meel ay ka baxdo ma hesheen oo ay ka gudubto mise waad iska samayseen riwaayaddaas kolley intii channel aanu isticmaalay kolley waanu dhignay oo sidoo kale way ka baxdo dee waa la arkay oo dadkii way daawadeen meesha labaadna sida caadiga ah maadaama aynu ka gaadhsiin weynay horta marka koowaad shalay toole 9-kii ayaanu halkan ka tagnay iyo barkii meelahaas waqti ku dhow waqtigii labadii galabnimo ama 3-dii galabnimo wixii ka dambeeyey de wax waroo la bahlayo xilligaa la soo geliyay ama jiro haba yaraatay haba badnaatee markaas waxa koowaad ee aanu u doorbideynay mar walba ahayd inay wax iyagii social media gasho hadday pageska tahay iyo hadday youtubeyada tahayba inaanu soo gelino dadku ay xaggaa ka daawadaan ayaa ugu muhiimsanayd
marna ma istiraheen maskaxdiina ma soo gashay dadka aan magaalooyinka joogin ee miyiga jooga inaad hab wax loogu gudbiyo ama tuulooyinka waxaanu ka fikiraynay markaanu idaacadda raadiyo Hargeysa dooranaynay sababaha aan u doorana waxa kow ka ahayd in aan TV-ga iyo social media-hu dhammaan wada gaarno waddanka qaybiisa kala duwan marka waa that's why aan u isticmaalnay idaacaddaba ahayd idaacaddu waa waxa mowjadaha SW-du dhammaan waddanka dhan wada gaadha marka waa sababta aan u isticmaalnay islaanta ku raacisa adiga miyada fogfog oo kale inay xilliga Janus soo sheeday cadaadiga istaay ka maqasho tamam maadsantiin adan maadsantiin ay ka dhanta laba daqiiqo bar markay socoto ishaaradan seeni saddex daqiiqo ka joojinaysaan bismillaah markaad bilaabi kartaan bismillaah alxamdulillaah salaatu wasalaamu calaa man laa nabiyya bacda aad baan u salaamayaa madaxda guddida sharafta leh ee wax kala xukumeysa tartamayaasha waxa weeyaan wareegii saddexaad oon usoo gudbnay waa kooxda rajo oo ka socotay jaamacadda Badar tartanka ugu dambeeyey oo maanta gabagabada ha kala saarka waxa uu daaranaa ama howlqabadkayagu uu ahaa in aan ka hadalno COVID-19 oo dadka aan ka wacyigelinno markaan eegnay maadaama oo afar group tartamayaan oo dhinacyo badan laga eegayo arinta loo siman yahay laba jaanib baan ka eegnay ka istaagnay waxaan dooranay meesha loo badan yahay dadku ay 48 saacadood aan laga waayeynin oo ah socialka iyo qayb aan dadku inta badan aanay maxaan ku raadayay gaadheynin oo ah dadkii suuqyada iyo maxaan ku raadayay barakacayaasha waxaan sameeynay markaa ugu weyna waxqabadkayaga wuxuu ahaa inaan video istuubno anagii oo bal horta wixii sameeynaa wacyigelinta sameeynaa oo bal la fal qaadana wixii sidoo kale inaan laba jaanib ka istaagno waxaan duubnay 8 video mid waxaan kaga sheekeynay inaan sheekh la kaashino sheekhiyadeena caanka oo magaalada jooga oo jaanib diiniye inooga istaago tu labaad inaan dhaqtar weydiino oo caafimaad ahaan inooga sheekeeyo saddexaad inaan anagu dhexdeeyada dhinac jaanib diiniye iyo jaanib ka istaagnay in aan dadka tusinay talaabooyinkan la inoo sheegaya oo si khaldan loo isticmaalayo aanu tusinay oo sidii saxda ahayd iyo sidii khaladka ahayd ba aanu muujinay sidoo kale inaan maxaan ku raxdayay sameynay suuqa tagnay tolnay maaskii afka uu qofku maydhan karo oo isticmaal karo dhowr goor golofasiyadii aan dadkii u tagnay soo aragnayna runtii bulshadeena u diyaar tahay in wax loo qabto uu ku qaali noqday maaskii iibsan kari waayeen golofaskii ku qaali noqday oo aad ugu farxeeno intii aan ugu talagalnay ayd ku filnaan weydayba xogla noogu soo buuqay sidoo kale maxaan ku raday qolada barakacayaashana waxaan u geynay falaxalkii maadaama meel biyuhu ku yar yihiin ay tahay xaafad aad u dan yarna tahay waxay isku nadiifin lahaayeen biyihii taangiyadii yarra iyo waxay gacmaheeda ku nadiifin lahaayeen baan geyn wixii ugu muhiimsanaa aanu qabanay duudub ahaan intaas buu mahadsantiin hal mid aan ku daro waxaa noo harsanaa socialkiina waan dhignay beechage afar beecha waaweyn iyo intii shaqsiga ahayd oo yaryareed oo iyo maxaan ku dhahay halka qof ahayd oo profile-ka gaarka ahayd intaas ugu weyn dhaqabadkayga intaas aan halkay ku soo koobay oo mahadsantiin stickers-ka warkay wax kasta oo okay stickerada idin hor yaalo media-ha wax laga gudbiyo maxaad isticmaashaan media wax laga gudbiyo hadday radio tahay hadday television tahay hadday muxuu ahaa waxyaabaha maxaad xaggaad wax ka fariintiina ka gudbiseen runtii waxaan ka gudbinay oo kaliyaataa wixii youtube amba facebook kuwa waxaan u tagi weynay runtii dadkoo dhan way ka wada gudbinayaan oo badanka wacyigelin waa laga helaa videoga markasta waa laga soo geliya waa laga helaa marka anagu waxaan ugu talagalnay inaan la hadalno dhalinyarta in badan ayan karaysaba inuu jiro corona iyo dadka isticmaalan facebook iyo social media inaan la hadalno iyo dadkaas ay sheegtay deele iloobay aslan aan helinna waqti ay wax ku daawan lahaayeen ama wax ku dhageysan lahaayeen quuti doruurigii kuy doontay intaasaan anagu xoogga saarnay ay diiradeedu saarnayd inaanu ka hadalno anu dul istaagno waa mahadsantihiin rajo team markaad eegtaan qaabkaad wax u gudbinayseen bishan oo dhan ba wacyigelin dalka waa ka socotaa qolba qaab bay u waday markaad qiimeysaan bal qaabkii aad u wadeen maisleedihiin wax cusub baad qaab cusub baad isticmaasheen waxaad kaga duwaneedeen qaabkii wacyigelinta u socotay miyay jirtaa haba yaraatee haa laba qodob baan tilmaami karaa mid waa kowo maxaan ku ray wacyigelinta maalin kastaba qofka la siiyo oo imika intuu qofka gacmihiisa soo dhaqo buu iska soo gelayaa maxaan ku raday isla markiiba qasabadii buu fariid buu kusii taabanaya ee wuu iska reebay feeraskii haddana dib buu feeraskii u qaatay marka faa'iido muu helin juhdi buu bixiyey faa'iidana mu helin taa inaanu tusinay oo jaanib weli aan dad kale tusin uu yahay waa number one
جانب كلابات وحوي يعني إن أنا محنكر هذا يي ضد كان أنا وليه لينين أنت ملاي دقيستنا أنا أودينين وأنت الصبح دي كسر كل هان قريه كنا قنا يي وقت الضمبة وبوضد فردية وسوق إذا وعروت يرير وحوك سنة يي إن أنا ست وص أوت تجني أنا وحني وح أنا لقى بقى أنا وهاين أنت سنة ما دام دتك أمسيين هذا أفضل حلته وقعد حلته حنك بتصحت سنة أما أديك اللي قاش كي إن أنا تاكو براروتشيني وندك تسنة أنا يجت إن هذا استعمالنا دتك لا يأستانو نقنايان iyey meelaha ugu baahida badnaayo mtaqaana meelaha qaadi way helayaan biyo ee saamuntina way helayaan way ka dhawday meel aanay ka dhawaynaan geyn saddexda janib aan ka tusi kara iyo waxaan ku darsan lahaa oo kale mujtamaacina waa fi'aad fa fi'aad kastaaba wixii ku munaasiba ahaan sameeyna mid comedy comedy baan u galinay ki sheekha iyo muhaadarada ahna waan u sameeyney ku yacruutay reed in baan u sameeyney wi istikrada dadkii aan waxba akhriinay istikrada aan sameeyney fa kulli fi'a waxaan la tacaamulay sidii yani wuxu qaadan lahayd u fahmi lahayd oo kale I was told that إن المسج كو إجارة مهمة. مركب ما يدان استعمال راديو، ما يدان استعمال تي في. مركب محاد كو جارسين كرتان وعي جلين تان أض سمعني سان. سو أي صورة جيزة. and كمان تجين إن نستعمل وإن تي في عم براديو. رنتي وانو قلت هلا قلنا وانو نو جلين يعني وانو نلعب بلا ما لكن وقت يجي بان نو. تقول رأي دافلا تكيس عضو ده اللي يقول هلا قلنا. وانو نهاي لكن أنا. لحسو تكيم. هو ده ماذا؟ مركا أنت هنا تقول سام باهت سماها. وأحد تاجر كيقولنا مو أهين ترتن كوكلياتها. وأنا سكون اللي أنت هراء إنه له هذا النوع سوشيال كيدد كباهن. رنتي دد كان ويهلي كران تي في. ويداو ضان إذا عدد دد بعد داو ضان بريك هياش إذا عدد ما داو ضان. خضر اللي ده إذا عدد ما دقيستان. مركا كوا صار معايا سوشيال كده كل أمك هو يوين كحتى يوتيوب كوا لوجريا. way wada haystaan marka waxaan sinay hadaan iyadu haysan in meheeda haystaan dhim ma laha wayas su'aashu ee waxaan ku wariyay inta badan youtube ka iyo social media aan fara badan facebook iyo twitter ka iyo waxa dhalinyarada inta badan isticmaala inaga waxaan doonaynaa in dadka oo dhan dabaqaadka saad sheegtay oo dhan la gaarsiiyo qolaba channel baa lagu gaarsiiyaa qaar idaacada lagu gaarsiiyaa qaar tv lagu gaarsiiyaa idig marka hal meel baad wada saartay halka mid baan u kaleeyahay maanta qof kasta wuxuu haystaa mobile way waxaan lagu sii jeedaa facebook in la isticmaalo twitter ama youtube la isticmaalo maanta anigu markaan daawado intaas on video ka soo arko hooyadii hadaan ii daawinayn iyadu waan la share gareynaya hooyadii hadaan ii aqoonin ama waalidkii hadaan u aqoonina imka waalid aan inta loo sameeyo inuu inta u gali waliba la daawadsiinin way yartahay way jiraan in badan laakiin way yartahay I am going to go to the house. حقيقيسينو اد كو غوبسي ان لبا ميلود بو انو كدغني غوادي iyo in maxaan ku raadayay in meelaha ugu waaweyn ee aynu tagno dadkeenu ay tagaan waa ay dadku waxay u qaybsamaan mid waa basari may waa ii sheegtay meelaha ku gudbisay su'aal kale aan ka qabahay xanuunkan laga wax lagu gaawciyay dadka maxay ahayd xanuunka covid af soomaali ma jira kelmada loo leeyahay coronavirus waa bis weeye un sooma inta aan meenu naqaan dii hadii aan brochure-diinii aan ku qornay xanuunkii laga wacyigelinayo dadka muxuu gudbinayaa marka wuxuu gudbinayaa halka imiga kuma qorna xanuun ha
waxa ku qoran aaminaho guriga joog iyo jaamacadda kana waxa ku waxaanu qaadanay kana isugde kana waxa ku qoran waxa la sameeyo hadii calaamadahaasi soo baxaan xumad qufac iyo neefsiga oo adkaada haday soo baxaan iska ilaali tigista xarumaha caafimaadka ama qolka xaaladaha la hadal 988 xirfad yaqaan caafimaad ayaa ku siin doona talo iyo caawin tartanka adeega bulshada Premier Bank iyo calanka Soomaaliland magaciiba haddaanu ku qornayn kow tanna dee innaga way inaguma socoto tan ingiriisi bayba ku qoranta bulshadeena in carabi wax ku akhristaa carabiga xoog xiisaysa bulshadeena in carabi xoog xiisaysa in waxa xiisaysa english inna soomaali waa inta jecel inay aragti iyo akhris israacsato bay tani khusaysa dadka qaar ba markay sugayaan imika gaadi hadaan raacayoon sugayo waytin yar baan jooga ishayda ku dhacaysa waana meelaha awl loo isticmaalo marka aad doonaysid inaad marketing samaysato sida caadiga ah isha waxay qabanaysa oo degdeg ah oon ka qaadanin inaan hadal akhristo maanta dul taagnaado waayo inaan laga yaabo waqti badan haysan laakiin aan arki karo markaan sawirada arko ay isiin karto wuxuun aan kala tagi karo konsab aan ka qaadan karo marka waxaan maadaama oo xanuunkuna uu ballaaran yahay magaalada wacyigelin badan ballaaran ay ka jirto inaan laga tagay inaan awoodno buxooga saarnay ana ku dhiibtaa okay anuu sawirkan baan doonayaa wax idinka weydiiyo sawirka qof baa ku sawiran irbad iyo dribis buu hayaa marka ma waxa tilmaamaysaa in bahalkii loo helay talaal runtii talaal waa la helay inkastoo la goyn karin mar la sheegayay aan maxaan kor isdaa inuu ognahay talaal waa way sameeyeen qolada Mareykanka mar way sameysteen mid baa jirta mid baa la helay iyadana balaasmaha dhiigga qofka ladnaaday hadii la soo qaado balaasmaha qofka xanuunsan iyo lagu duro xanuunka uu ka ladnaanaya ama aragtay dad lagu durayo loo isticmaalayo dawooyin noocaas ah way jiraan imika wadankeena jaarka in Djibouti oo kale way ka jirtaa inaan baa jira maxaan ku raadayay isaan macluumaadka ku hayo sameeyay ku iktishaafay laba qof oo waalid ah oo waaweynu ku haystay guriga u joogay oo waalidkiisa uu u isticmaalay oo ladnaadayna runtii dadkii dib loo raadiyay ladnaaday oo diideenba irbadu waxa ay tusinaysaa horta inaan marka hore caafimaad ka hadlayo laba maxaan ku raadayay irbadu waxay noqon kartaa xanuun jabiyo lagu siiyo waxay noqon kartaa balaasmada la ka jawaabtay waxa ka jawaabtay waxa ka jawaabtay si aan daairada idin soo dhex geliyo ama aad santay aad ka jawaabtay budgetkii waxa la idin siiyay $200 xagana waxa ku cadinaa ay ka badan tahay waxa aad isticmaasheen may ilaawdi $200 ku xumaan kumaan dirin waxa man naga midhaan okay okay laakti buu dhalad ralaha saxbad ay oo marka alaabtaad qaybinaysiin dhaban wada mas okay active case case to maashi okay tamam idinka tolay miya haga social media wax kharashad ku bixisteen miya jirtaa $100 $200 iyo latinki kale alaabta sad siiseen miya wadaadki waxba siiseen qofkii qofkii majaajilistaha ahaa misaydinka ma ahayn idinku wadaad iyo dhakhtar baad idinku adeegsateen $400 waa idinka dhan tahay